السلام عليكم صاحب يا لوحي نو سوتي كورس كما كان كبرني اني حفظ ماركا بلوجينكا قاب ماركا لو شقيستو اني جو ماركا ان تسي اكونتي ذا اكونتي كميد اه او ماركا اكو شقيستو بلو البنا ماركا ان لعكا سمايا صاحب يا القيبت انو حويان قيبت لباد ويان هوري ماركا كورس كما حيو سوق بي سوق ماركا دمايستر او ماركا سعنايا هرسا يلا واتن دقيقو بل سوا حان كسو كلا دقي قيبا يرير قيبتي كوبان نوانو سو قادنني قيبتي لبان نوا قيبتي ويان صاحب يا القيبتي كوباد وحين كسو قادنني وحين مركا يعني فافاهيني قاكو مركا لوغ شقيسن كرو حرفه بلوجينكا انغو مركا اكوتيدن تسي سو كلا وحين نمبر سو كلا انغو مركا دومين من هوستينكا كو انستول غريسنني مركا ووردبريس داشبورد كاين ندب عسى اركيسيد halkaas ayaan markaa ka sii wadi doonaa oo markaa waxaan odhinaa doota qayb saddexaad oo kaliya sidoo kale saaxiibyaal qaybtan waxaan noqon doota qaybtii labaad hadaba saaxiibyaal qaybaha si isku xigan waxaad ka daawan kartaa ku dhufu markaa YouTube channel-kiina gudaha u soo gal kadib markaa gudaha u soo gashid waxaad ka dooranaysaa halkan ku qoran tahay playlist si markaa yaani kooraskan qaybtiisan dheer ee markaa soconaysa halka saac 20 daqiiqo markaa si fudud ay u daawatid okay waxaad ku dhufanaysaa playlist-iga ayaan markaa click seenaysaa inta kadib marka hoos badu soo baxaysa oo marka waxaad click seenaysa blogging yaani below ila dhamaad halkan aad ku dhufanaysa view yaani view full playlist in playlist magaciisa wax ku qoran hadaa shashad in soo weynayo playlist magaciisa wax ku qoran view full playlist aad click seenaysa inta kadib saaxiibyaal qaybaha si isku xigan playlistiga dabcan waxa ka arkaysa halkan oo qaybtii ugu dheereed ayaa marka halkan taala oo ah course-ki oo dhameystiran qaybaha marka kale sida hada qaybtan koobaad aad daawanaysid ama qaybta labaad ama qaybta saddexaad halkan ayaa marka ay isku soo hoos qormi doonaan oo thumbnail-ka ay marka ugu qori doonaa qaybtii koobaad qaybtii labaad qaybtii saddexaad ay marka ugu qori doonaa okay hadaba saaxiibyaal muqaalka inoo sii wada ee qaybtii aad daawanaysid ah qaybtii labaad sidoo kale saaxiibyaal telegram channel-kiina waxaad ka soo gali kartaa ku dhufo muqaalka yaani aad daawanaysid description-kiisa muqaal aan baad ku dhufanaysaa muqaalka daawan intaa kadib saaxiibyaal muqaalka ayaa marka hoos u baxaysa yani description halkan loo yaqaan hosteeda inta kadib si aad ka sii telegram keenna waa kana halkan ay ka soo gelisa soo dhufo si toos wax ku geyni doonaa marka telegram keenna ayuu marka ku geyni doonaa halkaasna waxaad kala socon kartaa kursooyinka ama waxyaabaha blogging kale aan ka soo dhigo iyo lacagaha iyo marka ardada marka soo dhigta oo course ka qaadatay si marka adigana dhiirigelin ay kuu noqoto sidoo kale waxyaabaha dhiirigelinta la xiriir dhan waxaan ku soo dhigi doonaa playlist-iga marka hadda aan ku soo tusaayo bayal waxa rajaynayaa marka inaad soo iibsatay domain name iyo hosting key waliba aad dhex joogtid marka dashboard-ka marka website-kaaga WordPress-ka oo aad u diyaar tahay inaad marka arsansi aad lacag ka sameysid kaliya waxa ka dhiman inaad website-kaaga design gareysid arsansina aad u dalbatid okay balse marka hore soo sameysa marka oo steps-ki aan soo sameeyay soo raac domain name iyo hosting key soo iibso steps-ki oo dhan soo raac soo kale isticmaal linkiga marka description-ka muuqaalka marka yaala dabcan linkigan soo isticmaal dabcan inta kadib waxaad heli doontaa oo aan ku soo gelin doonaa telegram-kan ayaan ku soo geli doonaa yani telegram channel-kan ayaan ku soo gelin doonaa sidoo kale waxaad heli doontaa theme-ka marka aan isticmaalayno ama template-ka marka aan isticmaalayno sidoo kale halkan waxaan soo dhigi doonaa xogaha marka arsansiga la xiriira iyo ardayda marka la soo aqbalo ayaan marka soo dhigi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo okay yani hadda domain-kan isticmaalayo waa uu ka duwan yahay yani domain-ka muuqaalkan ku iibsanayay sababtoo ah muuqaal inaad sameeyso waxa uu qaadanayaa waqti iyo time ay u qaadanayaan domain-kan hadda isticmaali doono website-ka ku dhisi doono inaan marka yaani aan muuqaalka du waqti ay u qaadanaya sidoo kale saaxiibyaal domain name-kan isticmaalayay qabkan u iibsanayay iyo kan hadda isticmaali doono waa same ay weeyaan qabkas marka uu iibso maadaama hore aan muuqaal uga sameeyay okay inta kadib saaxiibyaal waxaan sameynayaa halkan ay ku qoran tahay admin panel ayaan marka click seenaysaa okay saaxiibyaal saarkiisid waxaan joogaa dashboard-ka marka website-kayga WordPress-ka ayaan joogaa saarkiisid waxyaabahan oo dhan waan wada baran doonaa sida post loo qoro sida page loo sameeyo waxyaabahan oo dhan waan baran doonaa si marka template loo soo gashto waxyaabahan oo dhan waa aynu baran doonaa okay waxa sameynaynaa hadda marka koobaad waxa aan tagaynaa posts horta marka koobaad website-ka ayaanu booqanaynaa dabcan saarkiisid website-kan u booqanaynaa website-kan si arkaysid template-kan ayaa markaa ku jira dabcan si arkaysid website-kan waxaan ku dhigi doonaa website aad iyo aad u qurux badan oo markaa aynu ku shaqeysano arsansina aynu lacag kaga sameyno inta kadib waxa aan sameynaynaa template-kan aanu ka bedeli doonaa soo kale waxa ku jira posti marka hello ay ku qoran tahay hoos hadaan u baxno waa arkaysaa waa ka postigan inta kadib halkan posti ayaan tagaynaa oo waxaan iska dhigi doonaa postigan ku jira markaa arkaysid iska dhigi gareysid waxa taabanaysa trash ayaa taabanaysa inta kadib waan
كدب التجينا ونجنال ونجمات اللي تسمين بوستجي كليك بسيسينا كدب هدارتنا سوري سيتر ستور بالله هدارتنا سيد اللي زينا اللي تبالنا مرك هذا اللي تباسكلنا هذا دان يعني ريفريش دانو كمتشر دونا بوستجي هو صدان أربحنا طبعا سعر كسيد مرك بوستجي هلو كمتشر أوكي أنت كدب حسمينا حنتينا هل كان بيجس كورنتاي بيجس كان أيه كتشر كنا واسك اللي تجرينا تراش أيان تابنا كدبنا تراش كلا أيان سيد تابنا كدبنا مرك اللي تأيان لنا صاحب السعر كسيد أنت كدب صاحب الواحد أنت جينا لكن القرآن تاي بلاغنيس أيان تجينا سعر كيسد بلاغنا أيان تجني كون أيان نوتشرة مرك هل حبوا اللي ينكر تهل حبادر تكتفيت أيان لدا سعر كيسد هوس بدو بحيسا مرك كدبنا دليل أيان سيل لدا سعر كيسد هدارة تتكل ووضع اللي ينسالة لكن أبي أدوب سيد كأسيني ستد أو يعني هل مر هل كوضع طبعا يعني طبعا وحدنا يا كعب حدونا مرك أنا هل مر يوم سكول اللي جرين إن ما دام وسيد كبسوبيه أدينا أساسا يعني ولي أنا وبسيط كديزاين جرين مرة يلاين هاي ده دي اكتيفيت أيان لاين هاي كديمنا ديليت أيان لاين أبلا أيان لاين هاي كديمنا هل دمر كلا أيان صحنا أبلا جنسكا كديمنا وحلا لاين هاي صحي بيال ديليت أيان لاين هالكن يقرون تاي ديليت كديمنا حساس أيان سكا ديليت جرين أوكي صاحب بيال هذا وبسيط كنا ونضيف أو بوست سدان تقولنا وح بوست إنه ومتشرو سوكل بيج سدان تقولنا هنا وح بيج إنه ومتشرو سوكل بلاجين هدان تقولنا وح بلاجين إنه ومتشرين أوكي مركب كوبات يعني وحاسمين إنه حاسوق شندونا تيمبلت كان أيان سوق شندونا هذا بتيمبلت كان سين دونا وح أنسين دونا أو أنسوقين دونا قفل بقى مركب سو استعماله لينكي مركب ديسكريبشن كأولي بسوء إبسدة دومين من هوسين كهلكن كإبسة يا مركب سين دونا مركب وح يصدر درايا سوورد ay qaabku u soo iibsiday ayuu soo diraya kadibna markaa waan ku soo dari doonaa oo linkiga markaa telegram ka ayaa u diraya okay inta kadib saaxiibeyal waxa sameeyneena yaani fadlan markaa waxa sameysa yaani waxa iga la soo hadlaysa numberka markaa telegram keenna weyn yaani yaazir markaa tarwaa kana halkan kadibna markaa halka ku dhufo si arkaysid kadibna markaa numberka halkan yaala iga la soo hadal insha Allah markaa waan ku soo dari doonaa laakiin waa inaad steps ka soo isticmaasha oo soo iibsata يعني domain name iyo hosting ka aad ka soo iibsataa linkiga marka description ka yaala okay saaxiibayaal inta kadib waxaan soo gashan doonaa hada template ka ayaan soo gashanayna appearance ayaan tagayna halka ku qoran tahay appearance ayaan tagayna inta kadib waxa tagaysa saaxiibayaal kan ay ku qoran tahay add theme ayaa tagaysa balse intaan soo gashan ka hor waxyaabo qaar kood ayaan isku habeynayna settings ayaan tagayna saaxiibayaal si arkaysid kadibna settings marka tagtid halkan ay ku qoran tahay general ayaad click seenaysa dabcan sa arkaysid inta kadib halkan domainka magac marka magaca website kaaga ayaa ku qoranaysa magaca website kaaga looga iyo marka ku noqonaysa inta kadib sa arkaysid weyno saxan tahay kadibna waxa leedahay save ayaa leedahay sa arkaysid save inta kadib saaxiibayaal hostpad u baxaysa halkan ay ku qoran tahay permalinks ayaad click seenaysa halkan permalinks ay ku qoran tahay dabcan ayaad click seenaysa sa arkaysid permalinks kadibna waxa la doornaysa post name ayaad doornaysa kadibna saaxiibayaal save ayaa dhahaysa intaas oo kale ayaa soo saxanaysa marka hadda waxaynu tagayna halkii qorontay theme ayaynu tagayna appearance ayaynu tagayna halkii qorontay kadibna add new ayaynu leenahay dabcan saaxiibayaal si arkaysid appearance kadibna marka waxaan taabanay add new okay inta kadib waxaan leenahay halkii qorontay upload theme oo dabcan si arkaysid template ka waa kana halkan kadib kali wax sameynaysa adiga waa dhul oo galaysanaysa marka inta kadib saaxiibayaal halkii qorontay choose file ayaad click seenaysa kadibna marka theme ka aan soo gashanaya waa kana kadibna open ayaa marka leeyahay si arkaysid uu ii soo galay kadibna marka waxaan leeyahay halka qoran tahay install now ayaan leeyahay inta kadib saaxiibaal waxaan leeyahay halkani ku qoran tahay activate ayaa marka leeyahay si arkaysid hadaba theme-ki waa uu isoo galay sahalka ka arkaysid waa theme-kaas quruxda badan oo halkaas ka muuqda weeyaan dabcan inkastoo website-kan uu yaani bila boost yahay fulxuma ayuu noqonaya hadana marka saaxiibaal waxaan tusayaa website marka uu arsan soo aqbalay yaani boqolkiiba boqol template kan dadka isticmaala marka arsan si uu soo aqbala hadana marka waxaan tusayaa website uu arsan soo aqbalay oo isla template kan aan ku isticmaalayo oo marka uu soo aqbalay hadaa aan ku tuso website kan si arkaysid waa website aniga aan leeyahay dabcan mas'uuliyadeeda kamid ah dabcan si arkaysid template ka isticmaalay waxa saaran waxa weeyaan waa arsan si waxa aan doonayaa in arsan siga aad lacag iga la sameeyo
هذان كليك سيو سأركست وحيابهن وحيسين وحو استعمال يا تيمبلت كان وأنا تيمبلت أد إيه أد مي موحال أركست وحيسين تمر كاوسيت كسارن سأركست good سأركست حيسين نوع والبمر كاو أي سارن تاعي أوكي وحو أمر كان أدين أن كل دون يحويان إنه أرسن سكسو أقبل فائدين أي لسميسيت قب كان يلعب سمين أدي يقول لسميسيت طبعا وصار تي محيطه يعني بيونير تيدا وحيابه سلون وصار تقب كالعقد أسمين أي أوكي أنت كده وحبك كسيد إيران منه فضلا مرك هري soo isticmaal linkii description ka kadiina marka igala soo hadal WhatsApp ka marka yaani yaasir marka ta soo gal Telegram keenay weyn aanu leenahay inta kadiin marka waxaan tagaynaa dashboard ka marka yaani website keenay WordPress ka template keenay marka waynu soo gashanay hadda marka aynu visit site aynu dhahno dabcan si arkaysid yaani anaga wax post ah noogu ma jiro dabcan si arkaysid wax post ah kuma jiro marka waxaan sameeyneynaa waxaan iska qurxineynaa waxyaabahan aynu yaani qurxineynaa si arkaysid waxyaabahan aynu isku qurxineyna balse marka koobaad inta aanu qurxin waxaanu sameeyneyna waxa aynu soo gashaneyna posti ee tusaale yar hadii aan ku sameeyo hadda website-yada caalamka ugu qurux badan waxa kamid ah Facebook Soomaa Facebook ka waran in hadii aad account cusub sameysid oo aan noqofun oo aan noqofna ku darsan si u ogyaaso wax fuulxun ma yaani sawir ma arkaysid muuqaal ma arkaysid waxa ma arkaysid waa fuulxun ka war marka dad iyo badan ay ku darsatid oo posti ay soo dhigtid waxa noqonaya yaani oo marka dad iyo kala posti soo dhigay ay ku darsatid waxuu noqonayaa Facebookaaga Facebook shidan buu noqonayaa dabcan Soomaa Facebook cusub marka waa sameeyay fuulxun weeyso marka website kun waa saaso kale wuxuu u baahan yahay marka waa inaad postiyo soo galisid kadib marka wuxuu u qurx badnaan doonaa sida marka website kan oo kale yaani dabcan si arkaysid sidaas ayuu marka professional noqonayaa soo kale hadii mobile ahaan loo eegana si arkaysid wuxuu noqonayaa website aad iyo aad ajeeb u ah runtii si arkaysid yaani ad buu qurux badan yar ahaan tii arkaysid arsan sigana markaba uu ku soo aqbalayaa yaani kugu adkeyn maayo okay en hadaba waxaanu sameyn doonaa hadda postiyada marka aynu qori doonaa okay saaxiibayaal hadda marka waxaan ku tusin doonaa yaani in postiyada gadaal baynu ka dhigan doonaa waxaan ku tusin doonaa sida blog WordPress ka loogu sameeyo menu so menu loogu sameeyo ayaan marka ku tusin doonaa inta kadib shuruudaha arsan si aynu buuxin doonaa inta kadib postiyada aynu marka baran doonaa okay saaxiibayaal website keenna wax menu ah kor kuma laha waa aad buu fulxun yahay website keenna waa qurux weyn ku dhigi doonaa marka dashboard ka aynu tagayna inta kadib saaxiibayaal waxaanu tagayna halkan ay ku qoran tahay waxaanu u sameyn doonaa wax loo kan menu waxaanu baraynaa hadda sida loo sameeyo menu ayaanu baranaynaa postis ayaa tagaysa kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay categories ayaad click seenaysaa inta kadib halkan waxa ku qori doona waxyaabaha aan ka hadli doona waxa kamid noqon doona weight loss oo kale inta kadib ad ayaan leenahay halkan ayuu markaa ku soo galayaa si arkays inta kadib hadana halkan waxa ku qoraya motivations oo kale inta kadib in mowduucyada aan ka hadli doona weeyaan si markaa arsan si uu soo aqbalo weight loss motivation halkan oo kale waxaan ku qori doona business oo kale business ganacsigana aanu ka hadlayna yaani article-ladan aan qorayo adoo aan ingiriis waxba aan ka aqoon aan qori aqoon ayaa marka baran doonta sida loo qoro waliba waxaan isticmaali doonaa AI waxaan AI-gana u bedeli doonaa ChatGPT waxaan isticmaalaa ChatGPT waxaan ka dhigi doonaa qof inuu qoray ayaan ka dhigi doonaa yaani qof bil aadan inuu qoray ayaan ka dhigi doonaa taasna arsan siga ma fahmi doona marna laakiin arsan siga haddii aad u dirtid AI uu ku soo diidaya laakiin waxaan uga dhigi doonaa AI-ga inuu qor doono human ayaan uga dhigi doonaa qof caadi ayaan uga dhigi doonaa uu qoray okay hadda waxaanu sameysanay in saddex mowduuc waa basan kartaa mowduucyada waxaad soo gelin kartaa oo kale environment oo kale waad ka hadli kartaa okay environment ana saxantahay inta kadib waxaan leenahay add new okay si arkaysid intaas oo marka mowduuc aynu soo sameysanay marka muhiimada aynu leenahay waxa weeyaan hadda aadan website kaaga markaa inaad booqato halkana tag kadibna visit site click see si arkaysid waa ka muhiimada aynu leenahay waxa weeyaan inaanu mowduucyada halkan aynu ka soo muujino halkan aynu ka soo muujino weeyaan marka waxaanu sameeynaa si aynu u sameyno halkan appearance qoronta ay tagaysa kadibna marka saaxiibayaal waxa aad ka tagaysa halkan qoronta ay menu dabcan si arkaysid menu ay click seenaysa okay inta kadib halkan marka saaxiibaal waxaad qoraysaa header aad qoraysaa header ama primary menu ay qoraysaa dabcan si arkaysid primary menu ay qoraysaa inta kadib main menu aad click seenaysaa halkan aad click seenaysaa kadibna create primary menu waxa weeyaan macnaha kor ka soo muuji weeyaan halkan kore iga soo muuji weeyaan inta kadib waxaan leenahay create ayaan leenahay si arkaysid create ayaanu markaa leenahay saaxiibayaal si arkaysid markaa waynu create gareynay inta kadib halkan ayaan markaa leedahay categories ka inoo soo sameysanay kadibna halkan view all ayaad click seenaysaa inta kadib saaxiibayaal halkan waxaan ka soo gelinaysaa business environment motivation weight loss
aad ayaa markaa leedahay dib xisaarka sida halkan ayaa markaa ku soo galayaan waad kala horaysiin kartaa waad kala dambaysiin kartaa way loos kala ugu horaysiinaya inta kadib ee waxa sameynaya safe ayaan leeyahay markaa hadda website keenna booqano oo markaa refresh aan dhaano si arkaysid halkan markaa wuxuu ku soo daray weight loss business environment motivation is markaa ku soo daray si arkaysid okay inta kadib saaxiibayaal hadda markaa waa aynu sameynay website keenna waa aynu sameynay wax loo yaqaan main menu sidoo kale hadda saaxiibayaal waxaanu sameyn doonaa shuruudaha arsansiga aynu sameyn doonaa inta aynu postiyada aynu qorin ayaynu markaa waxaanu hormarin doonaa shuruudaha arsansiga uu kaaga baahan yahay uu ku soo aqbalay website-kaaga website walba arsansi uu aqbalayna uu leeyahay dabcan aynu markaa sameyn doonaa in waxyaabahan waa fahmi doontaa insha Allah markaan postiga qoray ayaad fahmi doontaa waxa loo la jeedo intaa kadib waxaan sameynaynaa halkan ayaan click sameynaynaa kadibna dashboard ayaan markaa leenahay click shuruudaha markaa arsansiga ayaanu markaa ku hormaraynaa hadda oo aynu sameynaynaa okay saaxiibayaal waxaanu sameysan doonaa sida shuruudaha arsansiga loo buuxsho dabcan website-kii waynu soo sameysanay in main menu waynu sameysanay oo yaani website-ka template-kan soo gashanay main menu waynu sameysanay shuruudaha arsansiga ayaan hadda buuxin doonaa kadibna waxaanu ku xijin doonaa postiyada si loo sameeyo markaa shuruudaha arsansiga aad u buuxsid waxa aanu ku hormaraynaa halkan ayaa tagaysaa dabcan si arkaysid halkan ay ku qoran tahay pages ayaa tagaysaa oo shuruudaha arsansiga waxa laga buuxiyaa pages-ka page ayaa tagaysaa kadibna all page ayaad ku dhufan kartaa oo kala dabcan si arkaysid all page oo kala ayaad click sameysaa inta kadib yaani wax page ah inoo ma sameysna yaani inta kadib add new page ayaan markaa leenahay si arkaysid okay saaxiibayaal page cusub ayaan markaa soo sameystay close ayaan iska dhahayaa inta kadib saaxiibayaal halkan markaa yaani daaqad cusub ayaan furanayaa kadibna markaa waxaan ku qorayaa privacy policy generator si arkaysid waxaan ku qorayaa privacy policy generator oo waxay ka mid tahay shuruudaha arsansiga inta kadib click ayaan siinayaa privacy policy inta kadib halkan website ay ku qoran tahay aad click siinaysaa kadibna markaa waxaad ka sii doonaysaa continue generator privacy policy aad ka sii click siinaysaa okay inta kadib halkan kore waxa sameynaysaa website-kaaga ayaa soo koob galeysanaysaa linkigiisa ayaa soo koob galeysanaysaa oo halkan gelinaysaa inta kadib halkan my site website-kaaga magaciisa ayaa gashanaysaa oo click baasinaysaa kadibna markaa halkan ay ku baast gareynaysaa inta kadib saaxiibayaal waxa sameynaysaa halkan ay qoran tahay in markaa click siinaysaa inta kadib halkan mareykanka ama meesha markaa arsansiga aad ku dalbanayso aad ka dhiganaysaa inta kadib goboladan oo kale mid baan iska dooranayaa kadibna next ayaa markaa leeyahay si arkaysid sidan ayaa markaa kuu soo baxaysa optionkan email ayaad markaa click siinaysaa tan waa iska daynaysaa kadibna next ayaa markaa leedahay kadibna halkan by email ayaa markaa click siinaysaa hoosbood u baxaysaa halkan emailkaaga ayaa markaa gashanaysaa inta kadib next step ayaa markaa leedahay inta kadib saaxiibayaal halkan no I don't ayaa markaa leedahay kadibna next step ayaa markaa leedahay halkana markaa emailkaaga ayaa markaa gashanaysaa markale kadibna generate ayaa markaa leedahay si arkaysid oo privacy policy markaa waa aynu sameynaynaa dabcan si arkaysid linki wuu siinayaa kubi ayaa leedahay kadibna halkan ayaad ku paste gareynaysaa linkigii halkan uu ku siiyay ee halkan markaa inta iska tirtid ku paste gareynaysaa kadibna enter baa leedahay si arkaysid waxaan ay markaa ku siinayaa intan ayaa soo koob gareysanaysaa yaani waxaad ka bilaabaysaa si arkaysid taariikhda ka tagaysaa halkan ayaad markaa ka bilaabaysaa inta hoosbood soconaysaa ay koob gareynaysaa okay si arkaysid ila emailkaaga ayaa markaa ku joojinaysaa control c ayaa leedahay kadibna markaa halkan ayaa markaa ku paste gareynaysaa halka ayaa ku paste gareynaysaa kadibna markaa korba u soconaysaa ay u baxaysaa si arkaysid kadibna markaa halkii baad ku soo laabanaysaa intan ayaad ka goobi gareysanaysaa yaani si arkaysid kadibna markaa mowduuc ayaa intina ka dhiganaysaa kadibna markaa saaxiibayaal publish ayaa leedahay oo markaa waxa sameysatay shuruudii koobaad ee arsansiga privacy policy ayaa markaa loo yaqaanaa waa sameysatay okay hadda waxaanu ku xijin doonaa terms and condition ayaa markaa ku xijin doonaa any ayaa markaa leenahay kadibna markaa halkan daaqad cusub ayaa furanaya kuwa scrolls gareysanaya maadaama sameystay terms and conditions generator kadibna click baasinaysaa terms and conditions kadibna markaa website ayaa markaa leedahay kadibna continue ayaa markaa sii leedahay si arkaysid kadibna saaxiibayaal halkan markaa website-kaaga ayaad gashanaysaa horey waan usii gashatay kadibna magacii horey baad usii gelgeliyey yacni si arkaysid kadibna tan ayaa markaa dooranaysaa kadibna mareykanka ayaad ka dhiganaysaa kadibna Alabama oo kale United States kadibna next ayaa markaa leedahay kadibna meelaha no ayaa leedahay kuwa aan lacagta ahayn no ayaa dooranaysaa si arkaysid no yadu aad bay u badan yihiin dabcan ilaa iyo hoos okay inta kadib bay email ayaa markaa leedahay emailka ayaa markaa gashanaysaa kadibna saaxiibayaal waxaa leedahay next step kadibna emailka ayaa markaa haddana gelinaysaa leedahay generate ayaa markaa leedahay
تاك دب كوبي بالله ذا هاي كدنا هلكن أيام مركا جلني ساه سأكيسد كدنا مركا أنت أيام مركا سوق بكرني سنة ساليت كهوس توضع إلا إيميل كدماني ساه كوبي بالله ساه أنت كدب هلكن أيام مركا كوباس كرني ساه سأكيسد كرب بدو بحيس ساه سأكيسد إن هلكن تاك كدنا ترمس إن كوديشن اسمه هنك سوق بكرني سو موضوع كغرديو سأكيسد هلكن كرة كوباس كرني كدنا صاحب الببلش أيام مركا لذا سأكيسد sidaas aya marka ku publish kareenaysa inta kadib waxaan hartay xalo yaqaano disclaimer aya marka noo hartay disclaimerna yadoo naas kale ayaan sameeyna disclaimer generator oo saddexdaas wixii kamid yihiin shuruudaha marka arsaasiga disclaimer generator qor kadibna click cc sark kadibna website kadibna continue aya marka leedahay sarkaysid halkan website kaaga magacis gali halkana domain ka magaciisa halkana saas dooro inta kadib waa isku mid yani hal habada faanta kul waa sameyn kartaa next step no aya halka dooranaysa sarkaysid kuuno dhan no no aya iska dooranaysa sarkaysid no aya leedahay no kadibna email halkan click si kadibna email kaaga halkaas gali sorry email kaaga aya marka halka gelinaysa sarkaysid kadibna marka next step aya marka leedahay kadibna marka halkan waxaad gashanaysa email kaaga kadibna generate aya marka leedahay sarkaysid inta kadib saaxiibeyl koobi baa dooranaysa kadibna halkan kore aya marka gashanaysa sarkaysid way soo koob gareysanaysa inta date ka hooseysa sarkaysid okay inta waan soo koob gareystay kadibna marka waxaan u iimaanayaa pages add new page aya marka leeyahay iyada marka hore musi furan kadibna click baan seenayaa si arkaysid inta disclaimer ee koob gareeyay ama halkan ka soo koob gareeyso yani halkan disclaimer ka soo koob gareeyso waa same okay inta kadib halka kor ayaan iimaanayaa si arkaysid click baan seenayaa ku baas gareeyay kadibna publish kadibna publish aya marka leeyahay okay hada waxaanu hartay marka wax loo yaqaan add new page ayaa noo hartay oo markaa waxaanu sameyn doonaa contact us ayaanu sameyn doonaa okay inta aanu contact us sameynin waynu blogging waynu laba blogging la soo degnaa blogging ayaa tagaysaa blogging si sabab waxa weeye website kaaga wuxuu ku daraya shaqo dheeraad ah ama function dheeraad ah explanation kis blogging ayaa tagaysaa kadin add new blogging ayaa markaa click seenaysaa si arkaysid kadinna halkan waxa ku qoraysaa wb form ayaa markaa ku qoraysaa si arkaysid WP form kadina marka halkan install aya marka leedahay si arkaysid WP form is plugin kana soo gashanaysa kadina marka activate aya marka leedahay si arkaysid okay inta kadib plugin kale aya soo gashanaysa kan waa soo gashatay elementor aya soo gashanaysa yani add new plugin aya marka leedahay kadibna waxa leedahay halka qoraysa elementor si arkaysid elementor aya marka ku qoraysa si arkaysid okay install now aya marka leedahay kadib inta kadib ku install gareysmaya kadibna waxa leedahay activate aya marka leedahay si arkaysid plugin kaasna isagana marka waa ku soo galay halkan cross ay iska taabanaysa kadibna marka inta kadib waxa aad tagaysaa halkan hoose ee marka yani waxa ku soo fuulaya wb form that refresh sms it yani meelahan wb form waa kana wb form marka isa u taabatid kadib waxaad ku toranaysaa halkan ay qoran tahay adu halkaas u taabo kadibna halkan add new ayaa ku soo qormaysa add new ayaad click seenaysa si arkaysid saas u wareegsamaya let's go done inta kadib in hoos baad u baxaysa blank ma dooranaysid waxaad dooranaysaa simple contact form click baad seenaysa si arkaysid simple contact form okay inta kadib sidan ayaa marka ku soo baxaysa halkan ayaa marka click gareynaysa halkan kadibna halkan ayaad imaanaysa halkan marka hore halkan click gareyn halkan click garee magaca kadibna first name simple ka dhig yani short wuxuu noqonayaa form buu noqonayaa kadibna save ayaa marka leedahay ka isagii waa save gareysatay inta kadib waa ka baxaysa waa ka laabanaysa marka save gareysid waad ka laabanaysa si arkaysid in hada marka aynu sameyno wb form all forms adan ku dhufano hal form aya markaa inoo jir doona saarkiisa inoo sameysanay yani simple contact form loo yaqaan inta kadib waxaanu tagaynaa in pages aynu tagaynaa all pages ayan markaa click sameynaa page-yada aynu sameynaa waa kan page markana waxaanu ku soo dari doonaa loo yaqaan contact us add new page aya markaa leenaa saarkiisid inta kadib halkan markana waxa ku qori doonaa contact us in marka qoreyna publish ana marka leena sarkist publish marka dhaadid kadib waxa si doonaysa halkan ay qoontahay edit elementor ay marka click seenaysa edit elementor cross ay marka leedahay inta kadib halkan ayaa tagaysa meshan ayaa tagaysa hatan iska cross garooso halkan ayaa tagaysa kadibna wax qoreysa wb form ayaa qoreysa waa kan wb fab hadda qorteysa ku subaxay kadibna soo jiid halkan marka ku sii daa meshan plus ka ku soo daa ama wax sameyn karta plus dooro kadibna yani waxay raadan hoos u baxo
حيردان شاشة مركا يعني كديجو نمبر كاس وحسمين سا بلاس كاستورو كدمنا كون مركا كليكسي كدمنا تنفلار تنوس ساسي ساسا كوسو بحيسا انت كدب وحسمين سا هل كان ميل إلا كله فوق كدينا هل كان W B form كور زارك سوتشين مركا كدينا مركا هل كان كوسيدا بلاسكا كدينا هل كان select form يكون صبح إسا simple contact form كان سوسم مسنوي زارك سيد وكا مركا contact form كان سوسم مسنوي كدينا publish أيام مركا لا داي زارك سيد إنت كدي بوات كبا حيسا مركا أوين سوسم مسنوي وهذا دي مركا يعني جبي غدا بوم غدا بوغن إن هذا دي مركا لا بوغدو زارك سيد سون غنا يواك على terms and conditions okay سو كلا دي مركا لا بوغدو contact form كو كلا دي la boqdo soo noqonaayo soo baxay soo qurux badan qof markuu soo xiriiraa yani okay si arkiisid okay inta kadib saaxiibayaal hada dashboard ku kala hadaa timaadid waxyaabahan oo dhan waa iska nadiifinaysa screen imo mesh ku qorantaa screen kadin markaa waxyaabahan oo dhan iska qaad qaad si arkiisid meel nadiif ah ka dhigo si arkiisid click si arkiisidan uu warwareerin dabcan okay saaxiibayaal sida markaa arkiisid website ka deynu booqano si arkiisid markaa waa aynu sameysanay header-kii iyo menu-gii sidoo kale markaa waa aynu sameysanay page-ka markaa shuruudaha markaa arsansii dabaan si arkiisid markaa hada waxaanu doonaynaa website-keena inaanu markaa ka soo muujino shuruudaha markaa arsansiga sida markaa aynu uga soo muujinay categories-ka markaa aynu sameeyney xagga kore aanu uga soo muujinay waxaanu doonaynaa arsansiga shuruudaha arsansigana halkan inaanu markaa ka soo muujino okay hadaba si aynu uga muujina waxa atigaysa website-kaaga ayaa markaa booqanaysa visit site ayaa markaa kaleeday click baasinaysa si arkaysid sidana ayaa markaa ku soo baxaysa yani website-ka waa bila busti ma qurux badna laakiin waxa uu qurux badnaan doonaa sida markaa website-kan arkaysid oo kale okay marka waxa aan sameeyneyna website-ka booqo yani hadalan yani aan wali aan booqan qaabkan oo kale u booqo halka tag visit site ay click si arkaysana ku soo baxaysa kadina markaa saaxiibada service halkan customize ay ku qorantahay markaa click seenaysa si arkaysid xagga sare ay markaa ku qorantahay customize ay markaa click seenaysa inta kadib saaxiibada hoos badu baxaysa kadina markaa waxaad ku dhufanaysa halkan ay ku qorantahay widget ay markaa click seenaysa halkan qortay widget ay markaa click seenaysa kadina markaa si arkaysid halkan ay ku qorantahay photo right sidebar ay markaa click seenaysa arkaysid way badan yihiin yani tan iyo tan mid dheerta soo gashan kartaa okay photo right sidebar ad click seenaysa kadina markaa halkan blaskan ayaa markaa click seenaysa kadina markaa waxa ku qoraysa pages ayaa markaa ku qoraysa سيركست بيج ليست اكو صباحيسا سيركست واكنا ماركا واي وسو غلاي كدينا ماركا ببلش يا ماركا ليدا هدا ماركا ويب سايت كاينه هدينو بوقنو سيركست حاجه هوس هدينو ايغنو وحا سو غلاي ماركا شروطه ارسنسيغ او مننا اينو كمقنين طبعا وحا كمقن ابوت اس او كلي ابوت نو اينو سميسن دونا اوكي ماركا اينو ماركا موقالكا اينو سميسنينو قيبتا بوستيغا اينو ماركا سميسنينا اوكي سيركست هدا شروطه وينو دمهينه اوكي وحيابهان اينو ماركا اسكا سارينا كاتاغوريز كان كاتاغوريز كو فيعين هي كتاغوريز كان اسكا سارينا ديه سو كلو كومنت كان سكرين اوف جرين هذا بس يا دور موف جريسيت مركا لا كاستمايز كي كليك سين اس اس ار كي سيت كدين مركا هوس بادو بحاي اس اس ار كي سيت كدين مركا ويتشت ايت كدفانيسا كدين واحد كد دورنيسا ماين سايد بار هاكي مركا ورس ادورين فوتر ان دورناي مركا وحنا دورنا ماين سايد بار كدين مركا هوس بادو بحايسا ميشن اوكلو كومنت با كوران واتس كاتريسا كليك باسينيسا اسكاتير هلكن اوكلي كومنت نت شو با كوران واتس كاتريسا يعني كليك باسينيسا كانتر زاد انا سو يعني انه واتس كاتريسا وحبدا ما اساس اسكاتريسا هوس بادو بحايسا een kadibna yaani categories ko kala halkan ku qoran categories ka dareet iska diiso an waa iska tiray dabcan saarkaysid categories kana waa iska tiray okay inta kadib yaani waxyaabaha soo dhan markaa waa saasan sameeyay kadibna publish aan markaa leeyahay hada markaa website kaina hadaad eegtid yaani saaxiibaya saarkaysid een waa soo habaystay categories kiina markaa waa iska tiray recent posts kaana soo arki doona postiyaha halkan soo gali doona hada markaa waxaan sameyn doona postiyada ayaan markaa website ka soo gelin doona oo markaa waxaan ku bari doona sida markaa post low qoro arsan si markaa uu soo aqbalayo.